xasan cabdulla yacquub gudoomiyaha deegaanka dareer weyne oo hoos timaada degmada ceelaf weyn ee gobolka sanaag ayaa baaqayla dhaanaha u diray wasaaradda khayraadka biyaha somalilan iyo hay-adaha samafalka, wuxuuna sheegay inuu jabay ceel biyoodkii deegaanka dareer weyne, taasoo sababtay inay kumanaan xoolo dhaqataa ay ku biyo waayeen. wuxuuna intaasi raaciyey inay sameeyeen biyo dhaamin, xooluhuna bilaabeen inay haraad u dhintaan. ku dhowaad 4,000 qoys ayuu tilmaamay inay khatar ugu jiraan inay haraad u waxyeeloobaan. waan ku codsanayno in ceelkii dareer weyne oo ay hayso population aad u fara badan oo isku soo hayaamay iyo dadkii deegaankaha uu haatan cilladi naga gashay, cilladaas oo ah electric mechanical. marka ARC baan soo booqatay oo ceelka eegtay oo waxa u baahan yahay iyo baahiyaadkiisa iyo dayactirkiisa in naloo daboolo ayaanu codsanaynaa si ceelka wax looga qabto, ceel shin cusubna naloo keeno si ceelka uu helo mashiinka iyo haddeer yaala waa mashiin daalay. waxaan codsanaynaa marka wasaaradda biyaha iyo NRC oo sida ribootka aan kusoo gudbinayna waxa weeyeen naloo keeno cid ceelka dayactirkiisa oo naloo dhammaystiro si deg deg ah baan u codsanaynaa, waayo deegaanku waa deegaan oo manaa ummad fara badan isku soo hayaan, sida loogyahay waa isugu timi, haraadna waa ka jiraa, xoolaha iyo dadkii dunyadu waa aad iyo aad waxa dhibaato weyn baa taalla. waxaan codsanaynaa kan degan kacba darar weyn oo kale, maxaad ku qiyaasi kartaa? waxaan ku qiyaasaraa ilaa 2,000 oo qoys baa yaalla oo kasoo goboladaas ka soo hayaamay, buraan kuwii kasoo hayaamay, kuwii qarna kasoo hayaamay, kuwii kasoo hayaamay ceelbu, kuwii kasoo hayaamay dahar, kuwii kasoo hayaamay xingalal, wiba halkan bay isugu yimaadeen. waxaa dhacay in istaago ceelkii oo xoolihii dadkii ku oomaan waa istaagaa ceel kale laba mashiin labaad oo lagu bedelaana ma yaallo meesha. waa tahay biyo la'aanta markii halkan ka dhacday arrintaasi saameynta yeelatay balango waxay yeelatay in dad iyo dunyo wixii meesha joogay ay haraad meelala meela u ciirsadaan, xataa ceel ku dhowo loo arooray iyo gaadiid u dhaamiya midna ma haystaan. saameyn weyn bay ku yeelatay xagga dhanka haraadka biyaha. waan gartay xaggay dadku hadeer biyo doonteen markaa maba jirtaba. waan gartay marba haddii ceelkii istaagay maba jira meel loo dhaqaaqa. waan gartay biyo xaggay idinku dhow markaa. biyo waxaa noogu dhow, biyaha ilaadeed baa noogu dhow. markaa intee kilomitir bay idin jireen? 200 kilomitir. waan gartay waxaad ii sheegtay xoolihii inay ooman yihiin oo maalmahan aysan cabin, ma jiraan ogaalka maadaamaad gudoomiyihii deegaanka tahay haraad dhibaato u geystay ama xoolo u dhintay ama dad u dhintay? iminka waxaanu si amartiya wixii aan awoodayada ahayd aan ku keenay 2-3 boodo dad haraad u idlaanaya iyo xoolo haraad u dhintay, baaqigooda aan ku waraabina baa jirta. waan gartay ma arkteen xoolo haraad u dhintay? haa way yaaleen 50 neef oo xoolahood isugu jira, kuwa nugulka loo yaqaano. xaggee kusoo aragteen markaa? dooxada dalya. dalya ma jiraan dad aad uga baqasan inay haraad u dhintaan? haa ilaa 4,000 qoysood deegaanka darawana ku hareereysan ayaan uga baqaynaa haddii aan isla 13 gudahood ama ilaa berri lala soo gaarin wax inay haraad uga dhintaan. Mawlid Cali, Star TV, Gaascaanad.